لو نار هالكاسي ولا شيء كوبت أيا كنا هالكاسي يراه دين ما تلي يدي ودي هذي والله أيا كابا فرطي أيا كابا فرطي ده أقول قلنا أيا كابا فرطي برا رضي الله تاسا كسرنا kuwani waa dadka danyarta ah ee deegaan duuleedka bari ee magaalada Hargeysa oo markale cabasho xoog leh ka boojiye dhul ay in muddo deganaayeen oo sheegay in xoog laga raray galinkii hore ee maanta ay dadkan oo dhulka loo dhigay isla markaana laga dumiyay guriyihii ay deganaayeen oo garan la meel ay u dhaqaaqaan booqasho ugu tagen xildhibaanada barqa jaamac Batuna iyo Axmed Cabdi Ibrahim oo ka wada tirsan golaha wakiilada kuwaas oo ay uga warameen xaaladooda waxay sheegeen inaanay garanayn meel ay u dhaqaaqaan maadaama ay halkan ay deganaayeen in badanaa waxaan hadalladoodi kamid ahaa waanu ku rogbanay hooyo arana waanu ugu dhibanay imikara wayna sii kabaraay hooyo waxaan aragnay waxaanu maanta aragnay maanta mayno ugu darantaa inta jirayaan joogay maanta maalin ay kaga xuntahay maan aragba halkaasaanu seexanaa toddoba qof aanu halkaa ku seexanaa boorka waxaan soo dhacayaa waaciid ilmaayga inta qalkina laga baabiyo waa ka sidaa weegaa arurti geebisaas aduligaas aan wada saarno waan indhabeela ana saw aan barsan ba gurigiisa loo dumiyaa kuuro laygu furan oo miyey la siimidade waan qalanahay ma tilaar baan haystaa ciidan kale imu joogid irti kale imu joogid xilibaan dawladdu sharafta waxaan ku codsanaa meel aanu dabada dhigno oo aanu fadhiisano dan yar taasanu halkaas isku gunimi qof aan tin inagu ma jiro waxaan kuuro hadaan aan timaanta leenahay ma la dhamaadaa halkaas halkaas wallahi waa inagu baryaa billahi inagu baryaa baan kuuri sidoo kale xildhibaan barqa jaamac Batuna iyo xildhibaan Axmed Cabdi Ibrahim oo yana halkaas ka hadlay ayaa yiri daruurta yar yar ee barta dhaxanta jiifa siigada dhacaysa ay ku dhacaysay imika muddo wiigaba dadkani 12 sanay halkan deganaayeen baaqaygu wuxuu yahay ka xildhibaan ahaan mas'uuliyad baan naga saaran shacabka gaar ahaan danyarta inaan u hadalno inaan u doodno wana damqayaan barta waxa joogaa waa hooyooyin isugu jira agoomo dad dhimarka ka xanuunsanaya dad runtii curyaamiina dad goblana imika islaantii ugu dambeysay waxay sheegaysay walaasheed barta ina buulka ku gubatay wax qalbiga taabanaya waxa ka sii daran dabeyl xagaaga dhacaysa iyo siigada inay banaanka u hooyinayaan dadkaas waxa markaa baaqan yahay aanu barta kula hadlaynaa qaranku wuxuu leeyahay hay'ad la yiraahdo hay'adda barakacayaasha qaranka hay'addaasi miisaaniyad bay leedahay maamul bay leedahay madax bay leedahay waxa qaranka u xil saaran tahay arrimahan inay wax ka qabato waxaanu baaq degdeg u diraynaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalihiisa maamulka iyo madaxda inay degdeg dadkan ugu yimaadaan inay goobta dejinayaan keenaan inay diiwaangelin u sameeyaan inay milicda iyo dhaxanta dadka masaakiinta ay ka qaadaan waa hay'adda qaranka u xil saaran waxayna nabar ku tahay runtii iyo foolxumo dowladnimadeenna maanta wax la aqbali karayana maaha si degdega waa inay dadka ugu timaadaa hay-adda barakacayaasha qaranka dadkan waa dad muwaadiniina hebel iyo heblo loo garanayo duruuftu ay qabatay dantu barta ay dhigtay dowladnimadu waa inay damaanad qaadaa nolosha dadkan dowladnimadu waa inay dar yeeshaa dadkan waa xoog dadkani waa awooddii waa ummadda marka waxaan soo kale bartan baaq uga dareynaa cid kastoo muxsiniina qurba joogta ganacsatada dalka inay dadkaa la soo gaadhaan waxay dhaxantaa ka galaan hay-adaha idhaahdaa samafal baanu ka shaqaynaa ee dalka jooga xukuumadda waxaanu leenahay hay-adahaasi haddii ayna ummadda waxba u qabanayn waa in laga masaafuriyaa dalka haddayna dadka mashaaricaha ay ka sheekeeyaan ay idhahdaan horumar baanu ka shaqaynaa ummadda iyadaa tabaalaysan haddayna waxba ugu qabanayn xukuumadda waa inay tallaabo degdega ka qaada marka mas-uuliyaddan cid kale uma taallo mas-uuliyadda lama leexiyo mas-uuliyaddan cidda iskale ee dayacan ummaddaasi barta ku eeganaysaa waa hay-adda barakacayaasha qaranka hay-adda barakacayaasha qaranku waa inay si degdega iyo qoxuntigu u soo gaadha ummadda Soomaaliya
meel kale inuu ka eegayna ma jirto madaxweynaan waxaan leenahay fariinta xildhibaanadeeda dhageyso dadkaas waa dadka aad masuulka ka tahay waa dadka inuu wada dhaaranay waa dadkay tahay in la daryeelo waa dadkay tahay in wax loo qabto waa dadkay tahay inay dawladnimadeenu ilaaliso arrinta aan sii xoojinayaan waxa weeye arrinta hay-adda barakacayaasha oo aynu u baahannahay inay yimaadaan liiska dadka helaan sidii dhulkii la dejin lahaa loogu heli lahaana in ka yar muddo 10-20 gudahood iyadna lagu diyaariyo qodobka labaadan ku daraya waxa weeye dayacadda lafdigeeda baarlamaanka dalku kama maqna waxba canaanta iska reebi mayno waa qodobka koowaade barkhaduma noogu ogaal badnaa horta waa qodobka labaade dhul la'aanta maanta dalka ka taagan isagoo dhulkii buuxo haddana halkaa lagu gubayo dad masaakiina waa arrin yacni baarlamaanka laftiisa waa mas-uuliyad baarlamaanka saaran wey inuu nin waliba iska maagarto 600 kilomitr yeesho 500 oo qoys oo maanta ubadkii iyo hooyooyinkii iyo aabbihii halkan wada deganoo saas u dhex fadhiina guryihii lagu gubo oo la yidhaahdo jagadaanu leenahay ka guurayidna waa marar dilaac inteeda leg waa inuga mahad celinaynaa qof kasta oo idin dejiyey oo yacni muddo idin siiyey laakiinse kolley dhulku waa dhulkii ilaahay ummadda u beeray waana dhul la wada leeyahy dhulkan intuu qof waliba 100 kilomitr iska qaato waxaan isle arrintaasi arrin baarlamaanka u taal weeyey waa arrin baarlamaan ahaanna aan wax ka qaban doono aanu wax ka qaban doono oo ah nin waliba intuu doono ha yeeshee inuu cashuurtuu bixinaya ay noqoto mid dadka baahan wax u qaban oo dhulku uu noqdo wax la wada leeyahy oo ninka kilomitrada samaystay aan laga waayin tii danta guud ahayd oon laga waayin tii garoonka ahayd oon laga waayin tii waddada ahayd oon laga waayin tii maskiinku degayey oon laga waayin tii masaajidka laga dhisay oo dhulku dhul soomaalilan leedahay inuu noqdo weeye arrintaasina waa arrin baarlamaanka u taal canaantaana weliba baarlamaanka iskale maanta in masaakiinta loo waayo meel la dejiyo oo meeyarku u waayo oo hay-adda barakiciyaashu raadiso oo wasaaraddii howlaha guud ay raadisaa kolley u arrin xeerarkeenna ka dhiman dhowr jeer oo hore ayay dadkani cabashooyin ka muujiyeen xaaladooda waxaanay ku doodayeen in ay u baahan yihiin in la siiyo dhul ay degaan maadaama in badan lagu dul sheeganayay mulkiyadda dhulkaasi ay degal fadhiga ku ahaayeen.